kani waa suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Waxa uu leeyil daran yahay wada xumaan baahsan hadiiba ay dhacdo qadarta leh. Ma jirto hanti ka badbaadaysa. Hadiiba waa hadiiba uu dab ka kacee. Gaari dabdamis oo mara iskaba dhaafay kaariyoonka ayaa dirqi ku maraya. Marar badan ayay dadka halkani ku ganacsadaan baaqyo kala duwan u direen hay'adda dawladeed ee halkani ku shaqada leh. Waa dawladda hoose. Star TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday. Qaar ka mid ah dadyowga halkaasi ku ganacsada hadaladoodiina waxay u dhaceen sida tan. Ma dab ka karo suuqa waaheen ee ganacsiga weyn, wadooyinku way go'an yihiin, waa xanimay. Dadkayga dayarta ee wax riri ayaa dariiqa marra ma hayno. Habeen adeegatay meel ay marta ma hayso. Waxaan dawladda u faafinaynaa inay hawsha wax ka qabato. Haddii magaalada suuqa waaheen ee ganacsiga weyn dab ka karo, meel loo soo maro ma hayno. Waa xirayn wadooyinku waa xanimay. Dadkayaga ganacsadaha wax riixriixa ee masaakiintana meel ay maraan ma hayaan iyo baarkina dhigtaan toona. Intaas waxaan u sheegayaa ina waxaan ku yidhi horta wadooyinku xirayn dariiq la maro aanu jirin. Kaariyo waaba dabdabis meel u mare ee aanu kaariyo meel aanu jirin meel u mare aanu hayn. Hadduu Ilaahay ku roo yahay kaariyoonkii alaabta u qaadi lahaa bakhaarada meel alla meel ka baxa ma hayo. Dadkana meel alla meel ay guuraan iyo meel alla meel ay ku ganacsadaan kula ma haystaan. Marka anugu waxaan horta u sheegay xukuumadda ayadoo dadka meel loo rayo meel kale toona loo sheegayn iyadoo haddana la kala habeeyo oo dariiqyo iyo meel ay baabuurtu marto iyo meel uu kaariyoonku maro. Kaariyoonka yaro meel alla meel maro ma haysto. Dadka kale bulshada ee dhulka wax marayaan isagana hadalkiisa bada. Marka waxaan u sheegaynaa dadka inaan la kala habeeyo lana eego la dadkan waa lagu ogyahay waddanka inay waxba lagu hayn waddanka meel loo raan lama hayo. Anugu waxaan u sheegaynaa qurada xukuumadda waxaan u sheegaynaa ina dadka kala habayso ay wadooyin soo saarto. Haddii matalay imika khasaara dhaco aanba ay gubtaan ma waxaad arkaysa buulasha iyo waxaa la soo hordhigay meel alla meel loo soo maro lama hayo iyo wada alla wada looga soo baxo. Waan ka mid nahay dhalinyarada ku ganacsata magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa. Waxaan ka cabaynaa marka koowaad waa nadaafadda. Nadaafadda oo aada u dayacan wadooyin iyadoo la gaadhay nadaafadda dowladduna ay noqotay meel laga shaqaysto laga dareero maadaama ay ganacsatada suuqana wax u baahanahay. Haddii wadooyin noqon lahayd hadii noqon lahayd nadaafadda iyo hadday noqon lahayd dayactirka bilaadanka ama shacabka cashuuraha laga qaado waxaan u baahanahay in meel wadooyin loo furo in maxay tole xaaladaha loogada hooyinka bacad jooga dhayli lacag baa laga qaadaa haddana meel ay marti meel fadhiisata male. Waxaan u sheegayaa maayirka caasimadda inuu shacabkiisa hoos seego inaan noqon keligii shaqaysta iyo keligii istibare. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Soomaalilanda inay hooyooyinka jilicsan la cadcada fadhiya ay ka warhayso maadaama wadooyin aan lahayn nadaafadiisi hadal nadaafad aan jirin maxaa ay toolay aanay jirin meelo la maro iyo meelo lagu qanacsado aan jirin isku aanay isku farabadateen dadkii ganacsadaha xataa haddii maata aqal gubto meel ay dadkii soo maran male xataa meel u gaadhi soo maran male wadooyinkii xirmay xataa biyaha wadooyinka fadhiisan ee qarmuunka toddobaad iyo isbuuciyaalaya oo xataa macal dowladda mar kale tagay odhanayaan waxba kama qaban karno cashuurna qofkii laga qaadiyo wax macquula maaha. Marka waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa waaheen waxaanu ka cabanaynaa meel aanu noo soo maro iyo meel annaga lafahayga aanu marno ayaanu la anahay. Wadada hortayada way xidhan tahay maanta haddii Ilaahay naguma keene ay dhib dhaco suuqa dhexdiisa meel la noo soo maro ma leh. Marka waxaanu codsanaynaa in meel lanoo furo meel lanoo soo maro lanoo furo insha allah hadduu Ilaahay idmo. Dabdamisku meel unoo soo mara male haddii uu dhib yimaado oo dab yimaado baabuurta xoolaha noo sidaa meel ay noo soo marta male. Suuqa wax weyn qof walba meeshii isagu uu caqligiisa ka maagay buu degay. Inkastoo ay dadku dan yar yihiin oo ay maxaytoy de ay dani meeshii fadhiisisa haddana waa la iska hor iyo daba jeestay dee maamul baa loo baahan yahay. Ma hayna dowladdii hoose meel ay ka baxday ma naqaano maanaan aragnoo may imanin. Marka waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa bal in lala soo maro oo lanala arko qaabka ay suuqu u yahay. Suuqa aada buu cidhiidhi daran buu ku jiraa meel alla meel la kala istaago male meel lasoo maro male. Maanta wax hantidii aanu keensanayna meel ay soo marta male dab haddii uu dhaco meel loo soo maro male. Marka waxaanu codsanaynaa bal dowladda hoose dee maanaan arag dowladdii hoose meel ay ku hawlan yihiin in lanala eego meesha insha allahu lana soo maro. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed iyo Sadaan Axmed Wacay, Telefishinka Caalamiga Star TV gudaha caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa.